او meesha ay ku cadaysan naagta markay ilka u soo xiris aan maxay dhirta barcud bil soo qaadana kari quraac waxa ku karnaa malaado ilka ay soo xirin waay hadhow kuwa buuqna dhaaf hadhow hadhow ma hanay wad am madaxaysi waay subax ku soo xiraa samarkii meesha aanu qoray lambarkii she call me abin barkii waxan ku dhahay ka waran darkii soo dhaada bogsi specialist hospital waa dhawna waxa ragu dhaan ka la xiro diyaar waa ilka xirista dhaqinta buuxinta gowdhaan rabay ka soo dhaaf xirto meeqo saaxib todo waxa jira qiimo dhimis loo sameeyay maalmaha xurriyadda oo gudoo xanu bilaabanay 26 julaay xun ka yeelay 26 julaay okay markaas qiimo dhimis meeqo ay awl horumarinta 25 ee dad 22 ma soo dhawaad yaa weli kirmka soo jaanisay waxa guriga dhamaa keenna okay fidista gudaani gudbina so gudba samarki meesha aanu qoray lambarkii she call me abin barkii waxan ku dhahay ka waran darkii kulaa waan ka helay sharki saaxib al-abd qudra ha ana markay qiimo dhimis bilaabtay keen akta xamkiino ana hore kuugu sheegay inuu ku jecel qof kale intii uu qaali meesha keen lacagta han maran ka wada shubay okay waaye ana waxa sameena walaalay dhana sababada hadda wada xiray waa sheekay kale Oxy specialist hospital waxa ay ku taala inta u dhaxaysa Galaxy iyo Dalo X Saleem walaalaha kala xiriir furaha 23 eber hal 67